Ikraan waxay bishii Agoos ee sanadkii 1996 ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waxay ka mid tahay dhalinyarada dibadda wax ku soo bartay kadibna dalka dib ugu soo laabtay. Waxayna khibrad in muddo ah u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga. Gabadhani ayaa in ka badan 5 sano ka hor ku biirtay hay'adda nabad sugidda ama sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, iyadoo ahayd madaxii amniga internetka ee hay'addaasi. Markii ugu horeysay ee ay NISA ku biirtay waxay ahayd sanadkii 2017, sida uu warbaahinta u sheegay taliyihii hore sirdoonka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kadib waxay ka shaqo bilowday xafiiskii gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo Duqa magaalada Muqdisho oo ay agaasima ka ahayd. Xoogaa kadib, Soomaaliya ayay ka baxday Ikraan, inkastoo ay mar kale dib ugu laabatay. Hooyadeed waxay sheegtay in markii ay baxday ay aqoon kororsi u aaday dalka Ingiriiska. Inta badan wararka la isla dhexmarayo waxay sheegayaan in Ikraan la afduubtay, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn cidda afduubatay marka laga soo tago eedeymaha. Gabadhan hooyadeed, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa sheegtay in gabadheeda iyadoo joogto guri u dhow xarunta nabad sugidda la soo wacay kadibna gaari lagu kaxeeyey. Guriga ay ku sugnayd wuxuu ku yaalay agagaarka xarunta nabad sugidda oo ah goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Qaali Maxamuud, oo waddanka Turkiga uga timi si ay gabadheeda u raadiso, ayaa shir jaraa'id warbaahinta ugu qabatay magaalada Muqdisho, waxayna dowladda ka codsatay in laga caawiyo sidii ay gabadheeda dib ugu heli lahayd. Waxaan codsanayaa gabadheedii meel alla meeshay ku jirto dowladdu inay iiga soo bixiso. Gabadheedii xaq daraa lagu watay, gabadheedii xaq daraa lagu haystaa, gabadheedii biliis, gabadheedii waxa laga qabto madaxweynaha uu eddo in maqlaayo waxa ka qabto, ra'iisul wasaare Raabla waxa ka qabto, ha ka qabto maxaan ku dhahay wasiirka oo cadaaladda, maxkamadda, garsoorka. Gabadheyda gabar la aqoon waaye ma aha. Gabadheyda waxay ka shaqaynaysay xafiiskii injineer Yariiso. Gabadheyda waa gabar la yaqaan oo caan ahayd. Gabadhii waxbarasho iyo aqoon kororsiga waxay u aaday dalka Ingiriiska. Markay soo laabatana waa kana dhibkaana lagu sameeyey oo gabadheedii meel lagu qabirtay. Saaka waxaan tagay maxkamadda ciidamada, waxaan geystay dokumentskaygii oo maxaan ku raaday gabadheyda dhibkeeda aan ku sheegay uga hadlayay. Way iga qaabileen. Marka aniga wax in lay qabtaan rabo gabadheyda sida ugu dhaqso badan meeshii ku jirta laga soo bixi. Gabadheyda meel dheer ma jirto, ma dhoofin baasaboorradeedii ana ahaayo. Waddankaanay ku dhex jirtaa magaalada Muqdisho meel laga geliyey. Halii soo bixi gabadheyda dowladnimo hadday jirto. Ikraan hooyadeed ayaa shaaca ka qaaday in ay jiraan dad ay ku tuhunsan yihiin gabadheeda, inkastoo aysan si cad u sheegin magaca cidda ay gabadha ku malaynayaan. Waxay intaasi ku dartay in la garanayo gaarigii lagu qaaday Ikraan markii ugu dambeysay ee ay ka baxday guriga. Waxay maqan tahay 16 beri maalinkii Sabtida oo 26 bisha ay ahayd Juun. Laba saac iyo saddex daqiiqo gabadhii baxday oo iyadoo laptopkeeda wadata guriga ka baxday. Gabadhii iyada iskama bixin kolba, dantay u baxday qofkii ay isku aaminta qofay taqaano u ahaa oo qaaday. Gabadheedu waa gabar yaroo wax barato waddankan inay shaqo ka qabsato u timiday. Gabadheedu nimankaasa iga haysto, iga wateen baabuur la yaqaano oo maxaan ku dhahay loo jeedo anaka kaamira hadda aan xogta hayno baa gabadhii oo raacaysan hayna. Baabuurku wuxuu ka soo galay kilometer zero iyo Global Hotel dhexdooda meeshaan deganahay, gabadha degantahay. Intaas dhexdeeda baabuur soo galay, waa baabuur amni ah, waa baabuur la yaqaano, waa baabuur gacanka uu soo daayay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa maanta magacowday guddi loo xilsaaray inay soo baaraan kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA, taasoo la waayay muddo hal bil ka hor. Guddigan ayaa ka kooban 3 sarkaal oo ka kala socota xafiiska xeer ilaalinta, booliiska iyo nabad sugidda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya ayaa amar ku bixiyay in taliska NISA ay kala shaqeeyaan saraakiisha magacaaban wadda kasta oo lagu gaari karo danta cadaaladda.
xafiiska xirilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa aqbalay furashada gal dacwadeed ay u soo gudbisteen ehelka maqanaad Ikraan Tahliil ayaa lagu yiri warka soo baxay xafiiska xirilaaliyaha. Danka kale xildhibaan Daahir Aamin Jeesu oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahadceliyay amarka soo baxay xafiiska xirilaaliyaha guud ee Soomaaliya, isagoo waliba ka dhawaajiyay inay ku kalsoonaan doonaan natiijada ka soo bixi doonto baaritaankaasi. Waxaan soo dhaweynayaa garsoorka ciidamada qaranka Soomaaliyeed ama garsoorka ciidamada qalabka sida gal dacweedka gabadha uu ka furaa, maadaama gabadhu ay hay-adaha amniga hay-ad ka mid ay ka shaqeynaysay. Arrinteedana muxuu ahaa gal dacwadeedkeeda iska furaa maxkamadda ciidamada. Maanta waxay soo saareen guddi xeer ilaalin ah oo arrintaas baaraya. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa garsoorka ciidamada qalabka sidana sharaf iyo hambalyaan u dirayaa. Xaqiiqatan shaqada fiican ee ay qabteen, waxaan rajaynayaa in baaritaankaas wixii ka soo baxo cid walba ay ku kalsoonaato. Anagu haddaan nahay familkii gabadha ama xildhibaankii gabadha haddaan nahay, waa ku kalsoonahay wixii baaritaanka ka soo baxo. Xog rasmi ah lagama hayo halka ay ku maqan tahay gabadha iyo waxa ay ku sugan tahay nolol iyo geeritoona, waxayna odayaasha beesheeda ee dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay meel ku sheegaan isla markaana cadaalad la siiyo.